warbal wuxuun qaraamigii iyo dee wuxuun u tub dee hees yaroo qaraamigii bay tuntumeen dee heesi markaan galay saasin bay eger waxay dhaheen war tanaan inku ruwaada inuu xafidaysa heestaweed dee qaraam dawaya aydan doonaayo taasay ahayd xafun laxankii xafun hadda xafun lafteedaa baan arkay ba anugu yahay berbere joogi jirtay dee iyadoo cadan laga soo masaafuriyey ayaan berbere ku arkay markii dambena xamar bay noo dhaaftay heesta lagu furay rawaada dee tiyaalka kaaga qoreed balan balan ha maxay odhanaysay bay waxay odhanaysay adaabay kuu qoreed maxaad qaadanwaxay odhanaysay baashihi adduunkow waxay bushaaraa biligiyo warkaago adiga buruudkaba bulshada ugu hayste baahida kalgacaalkee bartamaha wadnaha iyo bedenkayga jiiftana ana kaaga beer nugul oo aan bogsoonayn may walaalobahashan xadhkahan iga furfur ya ila waalidin la seexanayaa de markay gamgameen ayaan ugu boodi ta waan baxsay dookaa libaax bay helay tan libaax waa geli doonaa tan golan golan hitis waa buuraley taariikhda aada ugu qoran oo siri iyo israiil uu dagaal ku dhex maray bal heesta golan dadku aad buu jecel laxan fiicanna wuu saaran yahay cabdiraxmaan baa la xameeyey bal wax naga maqashiidana ma soo dhutisa qaarka goolan hayo sida qorigo kale arin laba qurumood qalabkay isu haystaan oo guurti qaadiyo guddi qaybsan loo diray iyagoo garti qalin haddii ay si qaab daran qaalin ugu saxiixan qalalaasa mooye nabad laguma qaate qoto dheera xaajadu nin baqaraad la weeyo qof dhambaadi moode qalbigiyo waxay maqan qasnadihii jirkayge aabe maqumaniyo hay bixin migana libaaxow mudanaha dugaako ina tahay maqaadiir iyo cadow masiiba marna aad shimbir u tahay matada halowdo wacadkaagu meel maro misna noqoto awliyo sumidabga doonto macnaheedu dheer yahay muddo aan dhoweyn baan maqli jiray warkaage maantana haddaan ahay marti iyo ammaaniyo magantaada aryo muslinii gargaariyo mahuraani gaarsi muslinii gargaariyo mahuraani gaarsi